السلام عليكم شركة شرائد ما أنت وحانو قبناي المحل يرى هذا وحان كو قبناي مقالة من يابلس عرقة نورد أمريكا وحانو كقهل لنا ما أنت وحانو قبناي وحي كد عاي مقالة بوساسو دورشدي كونسل كي كد عاي مقالة بوساسو وحا ويو بنتولان مقالة بوساسو وحا يوتهاي المحل يرى حدنتي weeye Puntland ee Puntland waxay ka mid tahay dawladdi sameysay federaalka oo ahayd in loo aado maxalli yiraahda meshii maxalli yiraahda ay wadadii sharcigu ka bixi lahaa ama nidaamka dimuqraatiyadu ka aasaasmi lahayd weeyo ee laakiin marka Puntland wax badan baan ka maqalnaa iyadoo federaalka waxbay jabisay oo nidaamkii lagu heshiiyay bay ku ciyaartay waxa marka hadii waxa la yiraahdaa waxa aad dadka u sheegaysa adigu waa inaad sameysaa waxaan akhrinayaa jornaal la yiraahdo Economic 1998kii maxaa la yiraahdaa oo lagu soo qoray boosaas loo bixiyay maxaa la yiraahdaa Port Storm wuxuu ahaa odayaashii waqtiga ganacsiga ka sameeyay boosaas odaga ugu weyn founding fathers ka ahaa ba kalaha wax khaldaha ka dhacay oo ka daawaneeyay dacalada adduunka iyo halka noogu yimid marka diinta islaamka waxaa loo qaatay sababtoo ah qofkii Ilaahay ku soo dejiyay baa wuxuu ahaa qof micna laho dadku ku daydo marka hadiiba lagu dayan waayay ninkii waqtiga dalka dhisay uu leeyahay oo cabanaayo meesha khald badan baa ka dhacay waxaan codsanaynaa hadaanu nahay dadka dibadda jooga in maxal yiraahda aan dalka la burburin oo nidaamka la halaynin qolyaha naga sooliya sanaag ee qolyo badan oo aboor ah oo labada dhinacba u yaaca jira marka waxaan leenahay Puntland waxay noo tahay meeshii dhabarka lagu qabanayay war aboorku yuusan idin duwin baan leenahay waxa weeye ninka maxal yiraahda lagu sheegay wasiirka arrimaha gudaha inuu wasiirka arrimaha gudaha inuu ahaadaba ahayd laakiin inuu faragelin ku sameeyo nidaamka haleeya dimuqraatiyada iyo dadku waxa ay rabaan ma ahayn marka waxaan leenahay nidaamka hal hagaajiyo dawladda Puntland arintaas si fiican iyo odayaash iyo waxgaradka ha dhex galeen oo arintaas si fiican ha loo badbaadiyo baan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi assalaamu calaykum waraxmatullaahi magacaygu waxa la dhaqaa Cali Siic Shabeele waxaan ahay dadka ka soo jeeda gobolka Bari especially magaalada Boosaaso waxaan also ku noolahay magaalada la yiraahdo Minneapolis waxaan ahay business woman waxaan jecelay inaan dhulkayga wax ka qabanno boosaas aad baan u hanweynayn laakiin waxaan aad u soo jeedinayna anigu ma dhihi karo deegaanka waxa weeye boosa deegaan waa la wada degan yahay waa magaalo weyn waxaan horumar baan u rajaynaynaa laakiin waxaan aragnay dadkii deegaanka ahaa in khalad weyn laga dhacay oo iskhilaaf meesha ka yimi oo ay u yimaadeen dad la dhahay khilaafkay xalinayaan laakiin waxaanu soo ogaanay in dadka khilaafka xalinayay in iyaguna ay lahaayeen their own agenda oo la yimaadeen meesha oo ina leeyahay maxaa la dhahay in dadkii ay ka dhex abuureen colaad iyo iska hor imaad iyo khiyaamo iyo musuqmaasuqnimo marka waxaan rabnaa anigu waxaan jeebkay ka samaysanaya ma ahan aniga iyo special group aan ka mid ahay oo Minneapolis Boosaaso howlahooda ka shaqeeya waxaan sameeyay our own investigation waxaan la hadlay 12 dad deegaanka dega ah qof oo ay ka mid yihiin nabadoono businessman elders you name them odayaash oo magaalada dega Boosaaso marka waxay sheegeen in laga gardarnaa oo wixii iyagu soo gudbiyeen ma aheyn wax kale ay soo liiska ku soo dareen oo ahayd habeenkii ka horreeyay wixii ay ku bilaabeen aysan ahayn marka annagu waxa way dad qurba meel fog baan u degana waxaan ka qaban karaa malahan but we were hoping in dawladdi Puntland shaqada dadka odayaasha ahaa oo ay ka mid yihiin businessmanadii meesha dhisay oo taxpayers ka ahaa inay dhageysato laakiin dawladdi way ku fail garowday annaguna waxba kama qaban karno waa disappointed baan nahay marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dadku nabadda ka shaqeeyaan oo magaaladooda however wixii leader oo haba kulli ma goolka boosa in la dhiso weeyaan marka inta san ku soo gabanayaa bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdi Qurxan waxaan ahay dadka ka soo jeeda gobolada Sool Sanaag iyo Heyland
doorashadii hadda ka dhacday magaalada Boosaaso ee duq magaalada waxaan ognahay in ahayd mid aan ahayn transparent oo aysan ahayn mid cadaalad ah arintaasna waan ka xunahay waana ka soo horjeednaa halkaan waan ku cambaareynaynaa waxaan u leenahay dadka nabadda ka shaqeeyaan Puntland waa dalkeenii waa la wada leeyahay waa la wada degan yahay marka si cadaalad ah loo wada noolaado ha loo wada dhaqmo salaam aleekum waxaan salaamayaa aan waxaan ku hadlayaa magacayga Leila Siid Baley dhahaa aan halkaan waxaan ka cambaareynayaa dadkii sida qaladka u sameeyay aan consulka Boosaaso oo ah consul oo aan loo wada dhameyn ee Deluglag inay yihiin dad oo mark streetka laga soo qabtay maadaama markaan u daawanay odayaashii aan consulka lahaa oo aan iyagu ku jirin dadkii ay soo doorteen ay yihiin sida ay sheegeen dad sitiga magaalada laga soo urushay streetkiisa markaasna waxaana wax fiican ma aha maareegtay magaalo lagu dhisi karo special dadka taxi buyers ka oo magaalada taxiga bixinaya oo magacyada ugu waaweyn sida Hussein Gaaciti odayaashi dhamaan hadda magacyada wada hayn markan waxaan leeyahay dib hala isugu noqdo oo hala soo wixii qalada Boosaasona waa magaalada meesha ay ku taagan tahay Puntland salaam aleekum magacayga waxa la yiraahdaa Axmed Siciid Shabeelle waxaan ka hadlayaa anigu qodobka ninka la yiraahdo Axmed Karaash anigu ma ogli Axmed Karaash wuxuu sameeyay gacantii ku sameeyay oo ah golaha deegaanka marka haddii waxaan la hadlayaa reer Puntland siiba reer Bari aan dhahno gacmaha isqabsada Axmed Karaash magaalo kale ka yimid tantiina iyo wixii qabsada assalaamu calaykum magacayga waxa la yiraahdaa Axmed Siciid Shabeelle deegaanka waxaan ka tirsanahay Bari siiba Boosaaso aan deganahay anu friend reer bariga waxu diraaya ninkii Axmed Karaash aha inuu daacad sameen waayo isagoo reer Puntland ah oo fiirin waayay reer Puntland dadkoodii inuu u qabto inuu tala tashto oo waayay oo sameeyay gacan ku sameys oo ah golaha deegaanka isagoo qoloyin gooni ka ah reer bariga ayuu la sameeyay la tashtay markaan waxa jecel aan laga fiirsado gadaal loo soo cisho oo laga fiirsado alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in marku horeysa dadkan isugu yimaasha insha Allah ta'ala wa salaamaya waqtiga badan ku soo bixiyay inay soo yimaadaan iyagoo u yimi inay ka hadlaan danta guud ee bulshadu leedahay waana wax runtii Ilaahay subhanahu wa ta'ala amray inaan ka wada shaqeyno waxa Allah subhanahu wa ta'ala warankiisa ku leeyahay wa ta'awanu 'ala al-birri wa taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wa al-'udwan oo macnaheedu yahay dadku inay ku wada shaqeeyaan wixii wanaag dadka u keenaya iyo wixii Allah ka cabsa Allah u keenaya ina dadku ka cararaan waxyaalaha dambiga keenaya iyo wixii cadawtinimo keenaya ama dadku inay madax isla galaan keenaya waxa laga marmaana dadka u shaqeeya bulshada ama ha noqdeen madaxweynaha noqdo ama kan ugu hooseeya ha noqdo waxa qofkaas masuul ka saaran inuu qabto waxa bulshada rabitaankeedu ku xiran tahay waxa la doonayo in ka fogaado waxyaalaha dhibta u keenaya dadka bulshada waxyaalaha fidnada ah oo laga yaabo inay ku diriraan dadka deegaanka degani inay laga ilaasho Nabiga Cali (saw) xadiis wuxuu ku leeyahay al-fitnatu naaimah la'ana Allahu man ayqadaha macnaheedu waxa weeyaan fitnadu way huruda ama way jiiftaa nacladaha ku dhacdo qofka kicinaya fidna ka weyn ma jirto in maaratay dad meel degan lagu dhex tuuro waxyaala buuq kicinaya ama ka soo horjeedo waxyaalaha rabitaankooda ah oo dhib u keenaya qof kasto anaga ka mid ah waxaan rabaa inuu u shaqeeyo dadka deegaanka degan islaaxintooda marka waxaan kula talin lahaa dadka masuuliyiinta ah oo deegaanka iyo gobolka jooga inay fiiriyaan maslaxada guud inay ka cararaan waxyaalaha u keenaya dadka inay kala fogaadaan ama ay diriraan ama buuq keenaan inay ka shaqeeyaan guud ahaan maxaa masaalix ku jirtaa maxay ku iman kartaa waxa taa ka sii daran in laga ilaaliyo ummada in maaratay loo isticmaalo ama laaruush iyo wax lamid ah arinka isaga aan dadka laalushka qaata Nabiga Cali (saw) uu nacaray lamana doonayo qofku inuu hawlaha sameeyo marka naftayda idinka waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo danta guud iyo waxa masaalixdu ku jirto iyo dadka waxay rabaan